ديق عبد المعين او مغيس افغرشده اي كوخده ارغغحسده الشاب او يهي شينو وحاو اسكو سو ديباي ايدا مودا دلاويش تقل مدوك اي كسوغنا اغا قدقال كا كوفرطة قبل كمدوك سدح بلوت كوهر اللي قاسي او سعودين دقال كدنا ارغغحسده ديق عبد المعين او ساكا وريسي قارا اي ليالة تايور باهين تقران كا ايا كوال بحيي سببها كيني ان او اساقا سو بحو كوخده ان بديد كا الشباب اساوان حسي انو كمدها kooxda u qabilsan miinooyinka kuwaas oo sida loog yahay ku nafayeen shacab aan waxba galabsan arxmaan arxiin horta magacaygu waa deeq abdimaciin afgarashada alshabaab la iga yaqaanana waa shiino waxaan ku dhashay midug wallahi niyo cid igu gacansiisay ma jirto ii sheekh waa adigu laba saddex sano meelahaas baan ku jiraa tababarada aan soo qaatay waxyaalay soo barbareen oo sida miinooyinka loo cabeeyo ama loo dhigo maya wax kale uma qaban in yar baan waxaan ka mid ahaa military aan ka mid ahaa kabacdina waxaan ku biiray qaybtaas wallaahi waxay ugu dhaliyeen iyo baahi badan oo aan arkay oo waxa weeye ii sheeg xoo ahaa hadoo waxa weeye reerkaagi iyo ilmahaagi iyo dadkaagi midna aan ka warqabin oo waxa weeye 24 saac duur ay ku jirtay oo waxa weeye cid aan ka warqabin ama cid ku dhahaysa ii sheeg xoo ahaa wareedhe maanta kaliya bal ordi ilmahaagi iyo reerkaagi iyo bal tag 24 saacna howlgal la iskaga jiro iyo ii sheeg xoo ahaa si ii sheeg xoo ahaa qofka bini'aadamka oo ii sheeg xoo ahaa uusan u dhihi karin oraadis u dhiibin karin uusan dhihi karin ii sheeg xoo ahaa anigu waxaan rabaa inaan reerkayga dadkayga inaan tagaan rabaa oo mar walba adiga cabid loogu haynahay niyo waxaan isku soo dhiibay anigu anoo meesha difaaca ku jira baan subax ka soo baxay hataan ka soo baxay meel dhag haye ka jirtay horey ka jirtay waxaan ugu idinimaa odayaala odayaashaas ayaa igu soo xiray ii sheeg xoo ah maamulka maraan weydiiyey haatan sida uu arko falalka kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid aan sal iyo raad ku lahayn diinta islaamka tallaabooyinka ay ku kacayaan kooxdaasi isagoona xusay in si sharci darro ay ku banaysteen dhiigga muslimiinta anigu horta marka ugu horeysaba uma gelin xisbi waxaan uma gelin aqiid ahaan uma gelin anoo naftay la maadan hayaan tagi ayaan baana la joogay markii aan fiiriyeyna waxa weeye ii sheeg xoo ahaa dadka la biraynahaya iyo waxa weeye ii sheeg xoo ahaa dadka masaakiinta lagu qaadahay anigu qalbigayga aniga waa isiin weysay ugu dambeyn isi soo dhiibahan lagu magacaabo deeq cabdimaciin oo magaciisa afgarashadanu yahay shiino ayaa fariin u diray dhalinyarada weli ka tirsan kooxdaas ee la marin habaabiyey ugu dambeyn waxaa u sheegayaa waxa weeye shacabkaas ii sheeg xoo ahaa shacabka soomaaliyeed waxaa u sheegayaa iyo dhalinyarada soomaaliyeed waxa weeye dadkaas mabda' qaldan ayay dadka ka dhaadhiciyeen mabda'aas qaldan inaa lagu raacay cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka deeq cabdulmaciin oo magaciisa afgarashada ee kooxda argagixisada al-shabaab uu yahay shiino waxa uu isku soo dhiibay ciidamada dalaawiista galmudug ee ku sugnaa aagaga dagaalka koonfurta gobolka mudug saddex bilood ka hor xilligaasi uu socday dagaalka dhanaa argagixisada deeq cabdulmaciin oo saaka wareysi gaara ay la yeelatay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey sababaha keenay in uu isaga soo baxo kooxda nabadiidka ee al-shabaab isagoona xusay inuu ka mid ahaa kooxda u qaabilsan miinooyinka kuwaasi oo sida loog yahay ay ku nafayeen shacab aan waxba galabsan arxmaan arxiin horta magacaygu waa deeq cabdimaciin afgarashada al-shabaab la iga yaqaanana waa shiino waxaan ku dhashay midug wallaahi niyo cid igu gacansiisay ma jirto ii sheeg xoo adigu laba saddex sano meelahaas baan ku jiraa tababarada aan soo qaatay waxyaalay soo barbareen oo sida miinooyinka loo cabeeyo ama loo dhigo maya wax kale uma qaban in yar baan waxaan ka mid ahaa military aan ka mid ahaa kabacdina waxaan ku biiray qaybtaas wallaahi waxay ugu dhaliyeen iyo baahi badan oo aan arkay oo waxa weeye ii sheeg xoo ahaa hadoo waxa weeye reerkaagi iyo ilmahaagi iyo dadkaagi midna aan ka warqabin oo waxa weeye 24 saac duur ay ku jirtay oo waxa weeye cid aan ka warqabin ama cid ku dhahaysa ii sheeg xoo ahaa wareedhe maanta kaliya bal ordi ilmahaagi iyo reerkaagi iyo bal tag 24 saacna howlgal la iskaga jiro iyo ii sheeg xoo ahaa si ii sheeg xoo ahaa qofka bini'aadamka oo ii sheeg xoo ahaa uusan u dhihi karin oraadis u dhiibin karin uusan dhihi karin ii sheeg xoo ahaa anigu waxaan rabaa inaan reerkayga dadkayga inaan tagaan rabaa oo mar walba adiga cabid loogu haynahay niyo waxaan isku soo dhiibay anigu anoo meesha difaaca ku jira
baa subax ka soo baxay. Hadaan ka soo baxay meel dhag haye ka jirtay, horey ka jirtay, waxaan ugu yimid odayaal. Odayaashaas ayaa igu soo xiray ii sheegay xoogaa maamulka. Mar aan weydiiyey haatan sida uu arko falalka kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid aan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka. Tallaabooyinka ay ku kacayaan kooxdaasi isagoo la xusay in si sharci darro ay ku banaysteen dhiigga muslimiinta. Anigu horta markii ugu horeysaba uma gelin xisbi, waxaan uma gelin caqiid ahaan, uma gelin anoo naftayda la maadanhayaan tag ayaan baana la joogay. Markii aan fiiriyeyna waxa uu ii sheegay xoo ahaa dadka la biraynahay iyo waxa uu ii sheegay xoo ahaa dadka masaakiinta lagu qaadahay, anigu qalbigayga anigu isiin weysay. Ugu dambeyn isii soo dhiibahan lagu magacaabo Deeq Cabdi Maciin oo magaciisa afgarashadanu yahay Shiino ayaa fariin u diray dhalinyarada weli ka tirsan kooxdaas ee la marin habaabiyey. Ugu dambeyn waxa uu sheegayaa waxa weeye shacabkaas ii sheegay xoo ahaa shacabka Soomaaliyeed, waxa uu sheegayaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye dadkaas mabda' qaldan ayay dadka ka dhaadhiciyeen, mabda'aas qaldan inaa lagu raacin. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka. Deeq Cabdul Maciin oo magaciisa afgarashada ee kooxda argagixisada Al-Shabaab uu yahay Shiino waxa uu isku soo dhiibay ciidamada dalaawiista galmudug ee ku sugnaa aagaga dagaalka koonfurta gobolka Mudug saddex bilood ka hor xilligaasi uu socday dagaalka dhanaa argagixisada. Deeq Cabdul Maciin oo saaka wareysi gaara ay la yeelatay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey sababaha keenay in uu isaga soo baxo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, isagoo la xusay inuu ka mid ahaa kooxda u qaabilsan miinooyinka kuwaasi oo sida loog yahay ay ku nafooyeen shacab aan waxba galabsan. Raxmaan raxiin, horta magacaygu waa Deeq Cabdi Maciin, afgarashada Al-Shabaab laga yaqaanaana waa Shiino. Waxaan ku dhashay Mudug. Wallaahi niyo cid igu gacansiisay ma jirto. Ii sheeg waxa adigu laba saddex sano meelahaas baan ku jiraa. Tababarada aan soo qaatay waxyaalay soo barbareen oo sida miinooyinka loo cabeeyo ama loo dhigo maya, wax kale uma qaban. In yar baan waxaan ka mid ahaa military, aan ka mid ahaa, kabacdina waxaan ku biiray qaybtaas. Wallaahi waxay igu dheliyeen iyo baahi badan oo aan arkay oo waxa weeye ii sheeg xoo ahaa hadoo waxa weeye reerkaagii iyo ilmahaagii iyo dadkaagii midna aan ka warqabin, oo waxa weeye 24 saac duur ay ku jirtay, oo waxa weeye cid aan kaa warqabin aba cid ku dhahaysa ii sheeg xoo ahaa wareedhe maanta keliya bal ordi ilmahaagii iyo dad reerkaagii iyo baltag 24 saacna howlgal la iskaga jiro. Iyo ii sheeg xoo ahaa si ii sheeg xoo ahaa qofka bini'aadamka oo ii sheeg xoo ahaa uusan u dhihi karin oraadiisa u dhiibin karin uusan dhihi karin ii sheeg xoo ahaa anigu waxaan rabaa inaan reerkayga iyo dadkayga inaan tagaan rabaa oo mar walba adiga cabid lagugu haynahay. Niyo waxaan isku soo dhiibay anigu anoo meesha difaaca ku jira baa subax ka soo baxay. Hadaan ka soo baxay meel dhag haye ka jirtay, horey ka jirtay, waxaan ugu yimid odayaala. Odayaashaas ayaa igu soo xiray ii sheegay xoo ahaa maamulka. Mar aan weydiiyey haatan sida uu arko falalka kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid aan sal iyo raad ku lahayn diinta Islaamka. Tallaabooyinka ay ku kacayaan kooxdaasi isagoo la xusay in si sharci darro ay ku banaysteen dhiigga muslimiinta. Anigu horta markii ugu horeysaba uma gelin xisbi, waxaan uma gelin caqiid ahaan, uma gelin anoo naftayda la maadanhayaan tag ayaan baana la joogay. Markii aan fiiriyeyna waxa weeye ii sheegay xoo ahaa dadka la biraynahay iyo waxa weeye ii sheegay xoo ahaa dadka masaakiinta lagu qaadahay, anigu qalbigayga anigu isiin weysay. Ugu dambeyn isii soo dhiibahan lagu magacaabo Deeq Cabdi Maciin oo magaciisa afgarashadanu yahay Shiino ayaa fariin u diray dhalinyarada weli ka tirsan kooxdaas ee la marin habaabiyey. Ugu dambeyn waxa uu sheegayaa waxa weeye shacabkaas ii sheeg xoo ahaa shacabka Soomaaliyeed, waxa uu sheegayaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weeye dadkaas mabda' qaldan ayay dadka ka dhaadhiciyeen, mabda'aas qaldan inaa lagu raacin. Cabdirisaaq Maxamed Axmed.